saaxiibayaal ku soo dhawaada muqaalkeena maanta marka hore waxaan idin la wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan filimkeena maanta ee Game of Thrones taxanahaana waxaa laga sii daayay wadamo badan oo ku yaala Asia sida Bangladesh Pakistan iyo Hindiya iyo sidoo kale wadamo badan filimkan waxaa lagu jilayaa caalamiyo kala duwan oo ay ku jiraan boqortooyoyin badan waxaan ugu weyn boqortooyo la yiraahdo Westeros marka boqortooyada laga reebana halkan waxaa ka jiray 7 boqortooyo boqortooyo kasto ayaga kamidana waxaa xukuma boqor gooni ah dhammaan 7 boqortooyana si guud waxay u hoostagaan hal boqor haddana filimkan wuxuu ku bilaabanayaa ayadoo nala tusaya qaar kamida dagaalyahanada Westeros boqortooyadana waxaa ku hareereysna derbi weyn kaasoo loogu talagalay in laga difaaco boqortooyada sidoo kalena aan si fudud loo soo galin halkan dhinaca kalena halkan waxaa yimid koox sharwadayaal oo xayawaano durjooga wata nimankaana waxay ilaaliyaan derbiga ku wareegsan boqortooyada haddana ayagu waxay aadeen dhinaca kale ee qalcadda si ay meesha u soo korjoogteeyaan halkaa markay tageen way yaabeen sidoo kalena aad bay u naxeen sababtoo ah goobta waxay ku arkeen meedad barafoobay oo halkan daasan xaaladda meeshan ka jirta haddana aad bay u xumeyd markay meedadka u dhawaadeenna si iskooda ayay u soo kaceen wajiyadoodana waxay ahaayeen cadaan halka indhahooduna ay buluug ahaayeen sidoo kalena bishimahooda dhiig ayaa ka socday arrintaana waxay ka dhigantaa dadkan inay u muuqdaan kuwo aad u cabsi badan intaa dabadeedna halkan waxaa yimid shaydaan u eg sida soombiyada oo kale sharwadahana waxaa loo yaqiinay jinnigii dadcunka ahaa halkan markuu yimina isla markiiba wuxuu goobtan ku dilay 2 nin oo kamida 3 nin ee meeshaan timi ninka saddexaadna markuu dhacdadan arkay aad buu u baqay sidoo kalena goobtan ayuu isaga cararay dhinaca kalena halkan waxaa yimid qaar kamida ciidamada boqortooyada waterfall dhabahaantiina boqortooyadan waxay ahayd midda ugu dhow derbiga boqortooyada Westeros waxay yar kadibna halkan waxay ku qabteen ninkii baxsanayay intaa kadibna waxay u geeyeen Night Stag kaasoo ahaa boqorka boqortooyada waterfall intaa kadibna ilaaladiisii meeshaa joogtay wuxuu ku amray inay ninkan qoorta ka gooyaan sababtoo ah waxaa jiray khilaaf hoose oo u dhexeeya 2 boqortooyo xitaana iskamaysan guursan jirin ayaga boqorkaana had iyo jeer wuxuu aaminsanaa inuusan cafin cadowgiisa sababtoo ah Night Stag duusan arrintaas samayn wuxuu u malaynayaa inuusan raacin dhaqanka reerkooda sidaa darteedna halka ayay ku dileen ninka haddana Night Stag iyo ciidamadiisa waxay aadeen meel kale intay wadada ku jireenna waxay arkeen 6 yey oo dhalaana ilmahan yeyda aana waalidiintood qof baa ka dilay haddana Night Stag maadaama sumadda boqortooyadiisa ayay ahayd wuxuu goobta ka soo qaatay 6 yey ee dhalaanka ahay intaa kadibna 5 xabo oo kamida asaga ayaa qaatay halka xabada kalena uu qof kale siiyay sidoo kalena goobtan waxaa joogay 2 wiil oo boqorka adeer u ahaa mid kamida wiilashaana waxaa la oran jiray John muuqaalkeena xigana waxaana lagu tusayaa caasimadda 7 boqortooyo waxayna ahayd magaalo aad u weyn sidoo kalena boqorkaasna wuxuu ku noolaa magaaladan halkaana xaaska boqorka waxay la hadlaysay Jimmy kaasoo ahaa gacanta midig ee boqorka iyo ilaaliyihiisa gaarka si lama filaan ayuuna halkan ugu dhintay asaga sidaa darteedna boqorka boqortooyada waterfall ee Night Stag waxaa warqad u soo dirtay naagtiisa taasoo ay asaga ugu sheegaysa in boqorka weyn uu imaan doono boqortooyadooda meel kalena hadda waxaana lagu tusayaa 2 caruur ah kuwaasoo ka duwan dadka kale muuqaal ahaan sababtoo ah ayagu waxay lahaayeen sifooyin gaar ah sidoo kalena waxay lahaayeen awood aad u sarreysa timahoodana dahabi ayuu ahaa labadan walaalood ee gaarka ana aabahood iyo hooyadood ayaga kaliya ayay dhaleen gabadhana magaceeda waxaa la oran jiray Daenerys 7 boqortooyana aabahood ayaa xukumi jiray sannado badan dhowr sano ka horna boqorka hadda talada haysto ayaa xukunka kala wareegay asaga sababtoo ah uu inqilaabay boqorkaas hawshaana waxaa qayb ka ahaa Jimmy kaasoo asna ay aad isugu dhawaayeen boqorka xaaskiisa intaa kadibna Jimmy wuxuu dilay Daenerys aabaheedii boqorka ahaa sababtoo ah asagu wuxuu ahaa waardiyihiisa qaaska wax shakiyaana kamuusan qabin asaga haddana Daenerys walaalkeed wuxuu rabay inuu u aargudo aabihii sababtoo ah boqorka boqortooyadan hadda wuxuu rabay inuu guursado walaashii Daenerys maxaa yeelay hadda wiilkan wuxuu aaminsanaa hadduu guursado boqorkan walaashii Daenerys in asna uu noqon doono abaanduulo sare intaa dabadeedna wuxuu weerari doonaa magaalada caasimadda oo waa 7 boqortooyo sidaas ayuuna ku noqon doonaa boqor buuxa haddana boqortooyada waxaa yimid boqorkii weynaa ee Night Stag halkaa markuu boqorka yimina qof walba oo meeshan joogay wuu adeecay asaga dhinaca kalena hadda waxaana la tusayaa walaalka labaad ee xaaska boqorka kaasoo la yiraahdo Tawaf laakiin boqorku wuxuu asaga ka jeclaa Jimmy kaasoo daacad u ahaa asaga sidoo kalena wax kasta u qaban jiray asaga intaa kadibna halkan waxaa yimid boqorkii kale wuxuuna rabay in gacantiisa midig uu ka dhigto Night Stag sababtoo ah boqorka martida hadda wuxuu rabay inuu guursado Night Stag walaashii laakiin Night Stag wiilkiisa ma uusan jeclaysan arrinta waana sababta uu hadda u afduubtay eedadii intaa kadibna wuxuu dilay ayada arrintaa aweedna boqorkii martida ahaa markuu arrintaa ogaaday aad buu u murugooday sidoo kalena hadda maadaama uu asaga waayay inuu guursado Night Stag walaashii intaa kadib wuxuu rabay inuu wiilkiisa u guuriyo gabadha Night Stag sidaana ay ku xididaan labadooda waqti kadibna Daenerys waxaa guursaday amaanduulihii ugu sarreeya ciidamada laakiin abaanduulihii
duulaha si fiican ulumu san dhaqmin Daenerys mar walba nasuxun ayuu ula dhaqmi jiray asagoo caynaayo laakiin si kastoo xaaladoodu u xuntahay labadooda wali way wada noolaayeen sababtoo ah Daenerys ma aysan fahmin luqadda uu ku hadlayo ninkan sababta awgeedna boqorkan hadda Daenerys wuxuu siiyay saddex hadiyadood shayga koowaadna wuxuu ahaa saddex buug oo qadiimiya kuwaas oo ay ku yaalaan luqadda halkan midka labaadna wuxuu ahaa nin turjumaana oo yaqaan luqadda Daenerys si uu kala turjumo labadooda hadda kadibna ninkan wuxuu ayada u turjumi doonaa luqadda dadkan si ay wax walba u fahanto ayada hadiyada saddexaadna waxay ahayd saddex ukun uu leeyahay mas dragon oo aad weyn balse waqti kadib saddexdii ukun waxay noqdeen dhagaxyo oo kale dhinaca kalena wiilka yar uu dhalay Ned Stark wuxuu fuulay taawarka isla markiina meesha wuxuu ku arkay Jimmy iyo xaaska boqorka oo meeshaan uga wada hadlaya arrimo qaasa haddana cunuga yar ma uusan ka tagin halkan sidoo kalena cid kale ma uusan wadaagin arrintaana waxay sababtay Jimmy inuu dabaqa ka soo tuuro asaga si uu u dilo cunugan meel kalena Daenerys waxay baranaysaa luqadda uu ku hadlo ninkeeda iyo dadkiisaba haddana xiriirka ay la leedahay ninkeeda si tartiib tartiib ayuu u soo fiicnaaday intaa kadibna waxaan ogaanaynaa wiilka Ned Stark ee laga soo tuuray meesha sare inuusan dhiman hadda laakiin kooma ayuu galay hadda dhinaca kalena boqor Ned Stark iyo labadiisa gabdhood weli waxay u socdeen magaalada caasimadda halka wiilka uu adeerka u ahaana uu aaday bannaanka derbiga ku wareegsan boqortooyadooda si uu gees u soo noqdo asaga haddana wiilka boqorka wuxuu bilaabay inuu si xun ula dhaqmo Bonner sababtaa awgeedna Bonner saddex jeer ayuu dharbaaxay asaga nin meesha taagnaa oo runtii ka mid ahaa askarta Ned Stark ayaa arkay waxaanoo dhan sidaa darteedna wuxuu wajiga ka gubay ninka haddana wasiirka ayaa halkan yimi si uu ula kulmo xaaska boqorka wasiirkana waxaa la oran jiray aqoonyahanka boqortooyada sababtoo ah asagu wuxuu ahaa dhakhtar saynisyahan iyo filosof ba sidoo kalena ninkan wuxuu ahaa dhakhtarka khaaska ah ee qoyska boqortooyada dhacdada kadibna halkan waxaa yimi John sababtoo ah asagu hadda wuxuu aadi rabay meel halisa halkana wuxuu u yimi si uu u booqdo walaalkiisii koomada ku jiray intaa kadibna meeshan waxaan ka ogaanaynaa xaaska boqorka inaysan jeclayn asaga laakiin John aad buu u jeclaa gabdhaha iyo wiilasha la dhashay asaga dhibna umuusan arkayn haddaysan ku hooyo ahayn asaga intaa dabadeedna wuxuu u tagay walaashii asaga ka yar haddana hadiyad ahaan wuxuu ayada u siiyey seef yar sababtoo ah gabadhan waxay ka duwanayd gabdhaha kale ee caadiga ah mar walbana hammigeedu wuxuu ahaa siday u noqon lahayd dagaalyahanad weyn tan iyo yaraanteediina geesiyad ayay ahayd gabadhan intaa kadibna John hadda wuxuu bilaabay safarkiisii ugu horeeyay si uu u noqdo halyey dhammaystiran safarkiisa ugu horeeyana wuxuu ku tagi doonaa bannaanka derbiga qalcadda sidaa ayuuna safarkiisa ku bilaaban doonaa jidka dhexdiisana John boqorka wuxuu weydiiyey wax ku saabsan hooyadii sidoo kalena boqorka wuxuu weydiiyey aawo hooyaday ayaduna waa qof nuceeya boqor Ned Stark-na wiilkiisa wuxuu hadda u sheegay markuu safarka aan ka soo laabto inuu asaga u sheegi doono wax kasta oo ku saabsan hooyadii waqti kadibna Ned Stark markuu la fadhiyey boqorkii ay saaxiibada ahaayeen boqorkii kale warqad ayaa loo keenay warqaddana waxaa asiga loogu sheegayaa Daenerys iyo boqor kale inay isguursadeen boqorkuna markuu arrintaa maqlay wuu xanaaqay sidoo kalena raggiisii wuxuu ku amray inay soo dilaan Daenerys laakiin Ned Stark ayaa ka diiday arrintaa kumuusan raacin safarka dhexdiisana waxaan aragnaa John oo ay la socdaan koox kale oo dhalinyaraa sababtoo ah hadda dhammaantood waxay rabeen inay wax ka soo ogaadaan meesha tanina waa sababta ayaga hadda u soo aadeen safarkan dhibka badan dhinaca kalena dhowr nin oo dambiilayaala ayaa la socday ayaga sababtoo ah safarkan ayay ku helinayeen dhalinyarada meel kalena wiilka boqorka iyo gabadha Ned Stark ayaa hadda wada sheekaysanayay maxaa yeelay labadooda waxaa la rabay in mustaqbalka ay isguursadaan laakiin halkan wiilka boqorka wuxuu ku arkay gabadhii gabadha ka yareed oo seef kula cayaaraysa wiil faqiira arrintaana haba yaraatee kama uusan helin asaga intaa kadibna seeftiisa ayuu la soo baxay sidaa darteedna wuxuu dhibaateeyey wiilka gabadhuna markay ficilkaa aragtay way xanaaqday sababtoo ah wiilka masaakiinka saaxiibo ayay ahaayeen ayaga arrintaa darteedna halkan waxay ku garaacday wiilkii boqorka kaasoo guursan lahaa walaasheed ayada ka weyn laakiin wuu ka badbaaday isku dayga isla markiina wuxuu bilaabay inuu garaac gabadha asagoo dhulka la dhacaayo laakiin isla markiiba waxaa meesha timidyayda boqorka waxayna dhaawacyo badan u geysatay wiilka intaa kadibna gabadha yaray Ned Stark waxay seefta ka qaadatay wiilka sidoo kalena seefta waxay ku tuurtay hara meesha u dhoweyd meel kalena wiilka Ned Stark weli wuxuu ku jiray koomada haddana nin baa u yimi kaasoo rabay inuu dilo asaga intuusan waxba ku samayn ka horna gabadha yar ayaa meesha timi isla markiina waxay la dagaashay ninka isla waqtigaana sidoo kale waxaa meesha timid xaaska boqorka sababtoo ah halkan bay ku dhuumanaysay ayada intaa kadibna waxay toorayda ka daftay ninka wax yar kadibna meesha waxaa timidyaydii waxayna qoorti ka qaniintay ninka arrintaana waxay keentay inuu aad u dhiig baxo sidoo kalena uu goobta ku dhinto arrintaa darteedna boqoradu markay waxaan aragtay way yaabtay sidoo kalena hadda waxay u baxday si ay ula kulanto ninkeeda Ned Stark haddana dhab ahaantii waxaan ogaanaynaa yeydan inay lahayd gabadha boqorka sidoo kalena hadda si aysan waxyeelo badan u sii geysan yeyda goobta ayaa laga ceyriyay ayada laakiin askari meesha joogay ayaa qabtay gabadhii yarayd wuxuuna u geeyay boqorka intaa
dabadeedna wiilka boqorka iyo walaasheed babeen ayay ka sheegeen ayada. Sidoo kale waxay sheegeen in gabadhaan ay wiilka boqorka garaacday asagoo aan waxba ka hadlaynin ayada. Mana aysan sheegin xumaanta uu asna wiilka boqorka u geystay gabadhaan iyo wiilkii la socday. Haddana gabadhaan markay aragtay beenta ay ka sheegtay walaasheed ayada ka weyn, gabadhii yareed aad bay uga xanaaqday arinta. Sidoo kale dadka hortooda waxay ku garaacday walaasheed ayada ka weyn. Boqorkuna markuu arinta arkay wuxuu amray in la ciqaabo gabadhaan, sidoo kalena la dilo yeydeeda. Laakiin yeydu mar hore ayay halkan isaga carartay. Taa kadibna boqorku wuxuu amray in la dilo yeyda walaasheed ka weyn. Arintaana waxay sababtay inuu halkan yimaado Night Stag, sidoo kalena uu dilo yeydaas. Muddo kadibna Night Stag wuxuu gaaray magaalada caasimadda, halkaana waxaa asaga ugu yeertay qunsulada si ay ula kulanto asaga. Sidoo kalena boqorku goobtan wuxuu kula kulmay walaalkii, kaasoo gacanta ku haya ganacsigiisa oo dhan. Halkaana waxaa kaloo joogay wariyaha gaarka ee boqorka, goobtaana wuxuu ka baahinayay warbixinno kala duwan. Intaa kadibna xogta meeshaan oo dhan wuxuu la wadaagay boqorka. Sidoo kalena boqorku meeshaan wuxuu kula kulmay nin odaya kaasoo ahaa sayidka meeshaan. Dhinaca kalena Daenerys hadda waxay ogaatay inay hooyo noqon doonto, ninkii turjumaanka ahaana warkaa wuxuu gaarsiiyey boqorka. Sidoo kalena boqorkii kale warqad ayaa loo soo diray, taasoo loogu sheegaya Daenerys inuu guursaday abaanduulaha. Meel kalena John hadda wuxuu gaaray cirifka waqooyi ee qalcadda boqortooyada, halkaana sidoo kale waxaa soo gaaray dagaalyahanno cusub. Intaa kadibna halkan wuxuu kula kulmay adeerkii kaasoo ahaa walaalka Night Stag, islamarkiina wuxuu la wadaagay inuu aadayo dhinaca kale ee derbiga. Haddana wuxuu rabay inuu gudaha u galo meesha. Meel kalena wiilka yar ee Night Stag indhaha ayuu soo kala qaaday, sidoo kalena koomadii ayuu ka soo kacay. Haddana markuu soo miirsaday wuxuu ogaaday labadiisa lugood inay dhaawac yihiin, sidoo kalena hadda ma uusan xasuusan cidda qalcadda ka soo tuurtay asaga. Dhinaca kalena xaaska Night Stag waxay gaartay magaalada caasimadda, halkaasuu joogay ninkeeda. Markay meeshaan timina waxay la kulantay sayidkii ay caruurnimadeeda soo wada koreen, sayidkaana aad buu u jeclaa ayada. Haddana xaaska boqorka waxay ku fikiraysay in ninkaanu weli jecel yahay ayada, waana sababtay asaga ugu xanaaqday hadda, sababtoo ah mar walba waxay asaga u tixgelin jirtay inuu yahay walaalkeed ayada ka yar. Wax yar kadibna halkan waxaa yimid Night Stag, islamarkiina xaaskiisa waxay asaga tustay mididii lagu soo weeraray wiilkooda, sidoo kalena waxay u sheegtay in lasoo weeraray oo ay khatar galeen. Doorreyda markii la eegana waxay ka samaysnayd bir gooniya oo qaaliya, haddana waxay aaminsanaayeen mididan qaaliga in laga soo xaday Game of Thrones. Intaa kadibna sayidku wuxuu sheegay doorreydan inuu leeyahay walaalka boqorka xaaskiisa, laakiin wax badan oo macluumaada kama ogiya arrinta. Markuu xaaladda arkana Night Stag xaaskiisa, wuxuu dib ugu diray boqortooyada Waterfall, sidoo kalena wuxuu meesha u diray gabadhiisa yar si ay u barato sida seefaha loogu dagaalamo. Islamarkiina tababarkeeda ayaa loo bilaabay. Meel kalena wiilka yar markuu koomada ka soo baxay islamarkiiba wuu riyooday, iyadiisana wuxuu ku arkay shimbir saddex indhood leh si lama filaan ahna. Islamarkiiba markuu indhaha soo kala qaaday wuxuu arkay walaalkiisa hortiisa jooga. Haddana walaalkii asaga ka weyn wuxuu rabay wiilka yar inuu u geeyo aabahood, sababtoo ah wiilka yar weli ma socon karin. Islamarkiina nin odaya ayaa meesha yimi oo qaaday asaga. Dhinaca kalena magaalada caasimadda tartan ayaa lagu qabanayay, halkaana Night Stag wuxuu noqday gacanta midig ee boqorka guud ee boqortooyooyinkan. Sidoo kalena hadda wuxuu halkan kula kulmay nin odaya, sababtoo ah ninkan da'da weyn muddo dheer ayuu boqortooyadan ka soo shaqaynayay. Ninkaana markii dambe asaga laftirkiisa boqor ayuu noqday. Haddana ninkan odaga asaga wuxuu u sheegay qofka noqonaya gacanta midig ee boqorka waxa looga baahan yahay asaga, mar walbana waa inuu akhriyaa waxa ku qoran buugga qawaaniinta ee halkan yaalla, sidoo kalena waa inuu wax ka bartaa taariikhda boqortooyada Westeros. Asagoo sidaa kule ayuuna buuggaas soo hordhigay hadda. Intaa kadibna Night Stag asna wuxuu bilaabay inuu akhriyo buuggan, sababtoo ah wuxuu rabay inuu wax badan ka ogaado arrintan. Halkaana wuxuu isku weydiinayay sababta ka dambaysa qof walba oo gacan yaraha boqorka noqonaya inuu akhriyo buuggan, maxayse dadku u xiiseeyaan akhrinta buuggan. Intaa dabadeedna Night Stag halkan ayuu isaga tegay, islamarkiina wuxuu la kulmay wiil. Wiilkaana horey wuxuu u ahaan jiray gacan yaraha boqorka, haddana wuxuu rabay inuu wax badan ka barto wiilkan. Intaa kadibna Night Stag markuu wiilkan wajigiisa eegay wuxuu ogaaday in wiilkan uu dhalay boqorkii halkan horey u xukumi jiray. Si kastaba ha ahaatee, hadda halkan waxaa ka bilowday tartanka, waxaana tartamaya walaalka askarigii wajiga laga gubay iyo dagaalyahan kale. Mid kastoo ayaga ka midana faraskiisa ayuu watay, waxayna ku tartamayeen fardahan. Ninka ugu horeeya ee faraska laga soo tuurana sidaa ayaa looga guuleystay. Haddana walaalka askariga wajiga ka guban wuxuu u muuqday mid khatar badan, waxaana tartankan looga guuleysan doonaa qofka ugu horeeya ee faraska laga soo tuuro. Haddana markay ciyaartu bilaabatay, islamarkiiba faraska waxaa laga soo riday ninkii kale, sidoo kalena ninkaa halkaa dhaawac ayaa ka soo gaaray, aad buuna u dhiig baxay asaga, sababta awgeedna dagaalyahankii kale goobta ayuu ku dhintay. Dhinaca kalena xaaska Night Stag markay tagtay Waterfall, waxay meesha ku aragtay ninkii gaabnaa, sidaa darteedna islamarkiiba askarteeda waxay ku amartay inay qabtaan asaga. Mar kalena wareegga labaad ee tartankan waxaa isku wajahayay boqor dhalinyaraa iyo askarigii khatarta badnaa.
markay ciyaartu bilaabatana boqorku si fudud wuxuu faraska uga soo tuuray ninkii ka soo horjeeda asaga haddana askarigu sida ayuu ku waayay walaalkii markuu arintan arkana aad buu u xanaaqay isla markiina wuxuu soo galay goobta dagaalka wuxuuna halka ku dilay boqorkii dhalinyarada ahaa ka soo horay u dilay walaalkii dhinaca kalena dagaaliyahan kale oo meesha joogay ayaa asna ka xanaaqay ficilka isla markiina wuxuu gudaha u soo galay goobta dagaalka halkaana wuxuu kula dagaalamay ninkii boqorka dilay arintan boqorka weyn markuu arkay aad buu u xanaaqay intaa kadibna asagoo qeylinaya wuxuu amray in la joojiyo dagaalkan haddana ninka xoogga weyn isagoo xanaaqsan ayuu goobta isaga baxay arintaana waxay keentay in dagaalyahankii kale uu ku guuleysto ciyaartan waqti kadibna Night Stalker wuxuu la kulmay xogayaha wax badan ayuuna halkan ka ogaaday hadda sidoo kalena ninkan wuxuu asaga u sheegay gacanyarihii hore ee boqorka in la dilay xog aruurinta arintaana waxay caddaynaysaa dhimashadiisu inaysan ahayn mid caadiya run ahaantiina waa la sumeeyey asaga sidaa ayaana lagu dilay dhinaca kalena gabadha Night Stalker ayadoo bisadeeda ceyrsanaysa waxay timid god weyn oo dhulka hoostiisa ku yaalla halkaana waxay ku aragtay qalfoofta Dragon Wayne sababtoo ah qoyska Night Stalker horey waxay u maamuli jireen Dragoniska laakiin waxaa la yaab lahay Dragonkan oo kale inaan weli halkan horey loogu arag qaybtii koowaad ee filimkeennana meesha ayay ku soo dhammaatay si aa u ogaatay waxa dhacaya qaybta labaadna fadlan muuqaalkeenna like saar sidoo kalena jarnaalkeenna ku soo biir oo subscribe dhe waa ku mahadsan tahay la joogistaada.